الله وبركاته dhammaan waxaan salaam ballaaran oo sharaf iyo mahadcelin u dirayaa maxayday xisbiga wadani daafaa dunida meel kasta uu kaga ka uman yahay iyo meel uu kaga nool yahay waxaan salaad labaad u dirayaa dhalinyaradii qaaliga ahayd ee sharafta lahayd ee gurigan quruxda badan ee xisbiga wadani looga furay xaafadda bari ama city balaase inamadii soo agaasimay soo qabanqaabiyey soo qorsheeyey bogcaddan quruxda badan ee sida weyn u quruxda badan ee maxayday sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaan maxayday iyagana mahadcelin u dirayaa waxaan leeyahay dadka maxayday ku nool daafaa dunida kaadhkii ayaa la qaadanayaa sida ugu quruxda badan kaadhkaasuna waxa weeye kii lagu kala tegi lahaa weeye waxaan leeyahay qof kasta oo reer wadanihi meel kasta oo uu joogo ha ku dadaalo siduu warqadda u qaatay inuu kaadhkana u qaato hadhowna ha ku dadaalo siduu xisbiga wadani codka u siiyo si aynu isbeddel dhaba u helo waxa weeye madaxweynaha qaaliga ee cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi waa kii maxay ahayd isbeddelka dhalinayay waa kii dalka lagu aaminayay waa kii siyaasadda qaba u isticmaalayay waa kii katakulul isticmaalayay waa kii lagu soo eeranayay askari looma baahna waxa weeyaan maxay ahayday diblomaasiga soomaalidu waxay ku mahmaadaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa dabkii baxaya ayaa dab lagu xabsadaa maanta wax shidan oo laydhanaya oo soo shitay oo macaarada oo isbeddel doonaya oo wax raba muxuu baalayaa xisbiga wadani qofkii isbeddel doonayow ama mustaqbal doonayow ku soo biir xisbiga wadani intaa saacadaha yara hadhay kaa dhicin aad baan u salaamayaa maxayday madaxdan sharafta leh ee heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo ee isugu timi meesha waqtiguna maxayday waynagu yara cidhiidhi waxaanse sheegayaa in maxay ahayday ay wadanin ku soo ururtay maanta biyo gororo gorora baa la yidhoo meel godan unbay isugu tagaanoo maanta wadani unbay isugu ororto wax bari uu ku xisaabtamo kulmiyaba waa taa halkii ugu dambeysay maanta xaruntii ugu weyneyde maanta ugu quruxda badnayde city balaasi akabaabi wakaa kulmiya wakaa wadani ka tumanayo